shirkadda xawaaladda lacagaha ee Transfer Galaxy ayaa magaalada Stockholm kaga qayb gashay shirka caalamiga ah Stockholm Technology Festival oo sanadkii mar la qabto, kaas oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 300 oo shirkadood oo caalamka ka kala socda, isla markaana ay baahinayeen in ka badan 100 wakaaladaha wararka oo ka mid ah telefishinkan Home Cable TV. Iyadoo shirkadda Transfer Galaxy ay ahayd shirkadda kaliya ee Soomaaliya ee lagu soo marti qaaday. The solution is Transfer Galaxy. We come up with a digital solution that's fast, cheapest and easiest to use. Hi everyone, my name is Yusuf Mohammed. I'm the CEO of Transfer Galaxy. This is my brother Ali, he's CTO and we are Transfer Galaxy. Transfer Galaxy enables you to send money to loved ones. Mustafa, shirkan waxaad nooga warantaa markii ugu horeysa waxa ku saabsan maxaa loo qabtay? Runtii shirkan wuxuu ku saabsanaa sanadkii hal mar Stockholm waxa lagu qabtaa in shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo dhan ay isugu yimaadaan halkan, kadibna ay doonayaan shirkadaha soo kacaya ama mustaqbal wanaagsan leh inay maal gashadaan. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa un arintaas, cidda ka soo qayb gashana waxay ahaayeen tirahaan marka la qiyaaso ilaa 300 oo shirkadood. Shirkadaha ugu waaweyn ugu caansan waxaa ka mid ah Microsoft oo aan cidulba taqaano, Facebook, Skype iyo bangiyada ugu waaweyn runtii adduunka oo dhan, khaasatan siiba Yurub. Arrimahaasna waxaan runtii ay yihiin in ay kobciyaan dhammaan shirkadaha soo kacaya, oo runtii annaguna aanu galay amaba nalagu soo casimay oo aanu ahayn 10 shirkadood ee ugu horeeya inaan noqonay runtii shirkad Soomaaliyeed, kuwaas oo kamid ahayn runtii caasimadda sidaas aan ku helay. Runtii shirkadda waxay iska le dhalinyaro Soomaaliyeed, markaa sabab aanu runtii u diidno ganacsato amaba dad lacag haysta oo shirkadan maal gashada ma jirto. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee doonaya inay maal gashadaan Transfer Galaxy. It's a fantastic company. It's a big issue. Transferring money around the world cheap. And it's something that needs to be solved, and I think they have a great model to do it, and it's a scalable model too, so I think they will be very successful. Absolutely, I'd be loving to invest. If I think it's an amazing company. They're solving a real life issue, a problem that is a big problem for a lot of people living abroad. As a matter of fact, I have already invested. I'm actually one of the first investors, and I'm really happy. Barkhad Abdullahi Muhammad, Home Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.